kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo sabdi ah qodobba xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog. Xog xasaasi ah dowladda Turkiga oo la sheegay cidda ay ka taageerayso musharaxnimada xilka madaxtinimada 2022-ka Xasan Sheikh Maxamuud Farmaajo iyo Shariif Sheikh Axmed, si kastaba ha ahaatee wargeys caan ahay ayaa arrintaasi falaqay. Wargeys shaaca ka qaaday musharaxa ay Turkiga ka taageerayso Soomaaliya ayuu soo bandhigay. Wargeyska African Intelligence ayaa qoray in dowladda Turkiga ay doorashada Soomaaliya ka dhacayso taageerayso madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa qoray in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo saameyn xooggan ku leh Soomaaliya oo si joogta ah u taageero madaxweyne Farmaajo. Sida warbixinta lagu sheegay, Turkiga ayaa waxaa taageerada Farmaajo ku weheliyay dowladda Qatar oo markii horeba mas'uul ka ahayd doorashada madaxweyne Farmaajo, isla markaasina taageeraysay wixii ka dambeeyey guushii 2016-kii. Sida la og yahayne, madaxweyne Farmaajo waxaa taageeray Fahad Yaasin, Fahad Yaasinna oo ay wadatay dowladda Qatar. Turkiga iyo Qatar ayaa xulufo weyn ku ah siyaasadda dalal badan sida Liibiya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in dhowr taageero oo dhowaanahan ay Turkiga siinayeen dowladda Soomaaliya ay ahayd muujin awoodeed oo sare loogu qaadayo magaca dowladda taasi oo si dadban u ah olole doorashe. Waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka oo bishii Agoosto ay siiyeen ciidamada Soomaaliya ciidamo badan oo dhowaan ku qalinjibiyey xerada Turkisom ee Muqdisho, iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa dalka Turkiga lagu soo tababaray isla markaasina gudaha lagu soo celiyey. Sidoo kale dib u cusboonaysiinta heshiiska shirkadda Turkiga Albayrak ay ku maamusho dekedda magaalada Muqdisho. Inkasta oo warbixinta wargeyska ay sidaasi tiri, haddana calansida media ayaa rumaysan in Turkiga aysan faraha la gelin siyaasadda gudaha Soomaaliya, ayna la shaqeeyaan dowlad kasta oo dalka timaada ayada oo la og yahay inay si wanaagsan ula shaqeyn jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale markii 2016-kii laga guuleystay Xasan Sheikh Maxamuud, sida la wada og yahay, waxa uu degay dalkaasi Turkiga hal sano iyo googo ayuu halkaasina ku soo nasanayay, kadib ayuu dalka ku dib ugu soo laabtay. Dowladda Turkiga ayaa arrimaha siyaasadda inta badan faraha gashanin, hase ahaatee dhinaca dhaqaalaha iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, arrimaha bini'aadinimada ayay dowladda ka taageertaa. Madaxweyne kasta oo yimaada dalka Turkiga waa ay la shaqeynaysaa, xataa haddii Sheikh Shariif uu soo guuleysto waa ay la shaqeynaysaa. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo wacad ku maraysa afjaridda arrin ka taagan Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor ayaa mar kale ku celiyay inuu maamulkiisa uusan aqbali doonin qalalaasi iyo colaad ka soo cusboonaata deegaanada Galmudug, wuxuuna wacad ku maray inay ka hortagi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada xilli maalmihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen Galmudug kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda sare ee Galmudug ay diyaar u yihiin ka hortagga wax kasta oo horseedi kara colaado, isla markaasina loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkooda uu gacan bir ah ku qaban doono kooxaha xagjirka ahi ee ku hawlan dib u dhigga horumarka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro ka dhan ahay amniga ka geysata deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Wuxuuna imaanayaa hadalka madaxweyne qoorqoor xilli ay deegaanadaasi isku urursadeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya inay halkaasi ka fuliyaan shirqoolada ka dhanka ah dowladnimada. Dhinaca kale, gobolka Gedo oo lagu soo bandhigay saddex dagaalyahanno isaga soo baxay kooxda Al-Shabaab, taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo oo kaashanaya maamulka degmada Beled Xaawo ayaa soo bandhigay saddex ruux oo ay sheegeen inay ka soo baxeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo la sheegay inay isa soo dhiibeen waxaa magacyadooda lagu kala magacaabi jiray ama lagu sheegay Khanishide Ibrahim oo watay qori AK-47 ah, Cabduqaadir Ibrahim Cabdullaahi oo watay qori AK-47 ah, Cabdicasiis Maxamed Koosaar. Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, taliyaha ciidamada sirdoonka degmada Beled Xaawo Cabduqaadir Xuseen Ibraahin iyo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa ku soo dhaweeyay degmada Beled Xaawo. Saddexdan shaqsi waxay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen inay uga shaqeeyaan deegaano ka tirsan gobollada Jubooyinka iyo Gedo, balse haatan waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda.
dhowr jeer ayay horay u dhacday in dagaalyahanno ka soo baxay ururka Al-Shabaab ay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena waxaa marar dhacday in kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ay ku dhowda soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ahi geysay gobolka Gedo, waxaana jira maalmihii ugu dambeeyey xiisado u dhexeeya ciidamada Kenya ee aan ka midka ahayn kuwa nabad ilaalinta AMISOM iyo dadka deegaanada xadka labada dal. xog xasaasiya siyaasiyiinta ugu culus magaalada Muqdisho ayaa hadal haya in madaxweyne Farmaajo uu cad ku maray inuusan soo laaban doonin xildhibaan la yaqaano ama caan ah, taas beddelkeedana uu soo saarayo kuwo cusub oo aan waxba kala soconin siyaasadda dalka, isla markaasina xoog iyo hantiba uu ku beelin doono dadka siyaasiyiinta caanka xildhibaanada ahay sida aysan mar kale u soo laaban doonin. Wuxuu qabaa madaxweynuhu inuusan soo laabanaynin mar kale madaxweyne uusan noqonaynin, balse uusan ka tegi doonin xildhibaan magac leh, lacag leh, ama saameyn ku leh bulshada dhexdeeda caana ah, isla markaasina hadhow aanan u codaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay qabaan haddii ay soo laabtaan xildhibaanada caanka, isla markaasina mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo in uusan madaxweyne Farmaajo cod heli doonin. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo hantidiisa iyo xooggiisa wuxuu iskugu geyn doonaa xildhibaano cusub sida u soo saari lahaa si ay hadhow u codeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka magaalada Muqdisho aad looga hadal hayaa, maadaama madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay haddii xildhibaanadani mucaaradka ahi ay soo laabtaan in uu kursiga weyn doono. isla madaxweyne Farmaajo ayaynu ku jirnahay madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa dalbaday in la sii wado taageerada militari ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Mareykanka iyo Soomaaliya loogu guuleysan karaa sii wadista iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan la taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ay ilo xog ogaal ahi u sheegeen warbaahinta. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaas oo badankooda ah ciidamo gaar ahi oo gacan ka geysta tababarada ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamada ama badankood ayaa waxaa la diray intii uu Trump xukunka hayay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweyne Farmaajo ku yiri taageerada militari ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya waxay noo ogolaatay inaan si wax ku ool ahi ula dagaalanno ururka Al-Shabaab oo aan sugno geeska Afrika. Guul laga gaaro safarkan saaxiibtinimada Mareykanka iyo Soomaaliya waxaa loogu guuleysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageerada awood dhisidda, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Kasoo saarista ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u ogolaaneysa inuu ka dhaweeyo mid ka mid ahi ballanqaadyadii oo uu ku galay ololaha doorashada oo ahayd inuu ciidamada Mareykanka ee dagaalada kala duwan u joogo caalamka uu ku soo celin doono dalkooda. Damaca madaxweynaha ee ah inuu Soomaaliya ka soo saaro ciidamada ayaa si kastaba noqday mid aan sahlanayn, ayada oo saraakiisha ay ka digeen inay tani horseedi karto inay soo baxaan daldaloolo ay buuxiyaan ururka Al-Shabaab. Haddii ciidamada Mareykanka ay ka soo baxaan Soomaaliya, waxaa si daciifi doono xakamaynta amniga Soomaaliya ee markii horeba u adkayd dowladda federaalka, waxaana sidaasi yiri Colin Thomas oo la taliya sare siyaasadda Afrika u ahaa safiirkii hore ee Mareykanka ee qaramada midoobay. Dhinaca kale, Cali Geedi oo digniin culis u diray siyaasiyiinta la filayo inay ku loolamaan kursiga xildhibaanimo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa digniin u diray siyaasiyiinta uu sheegay inay ku howlan yihiin samaynta duubab nabadoono si ay xildhibaano ugu soo doortaan. waxa uu sheegay in dalku uu doorasho ku jiro, isla markaana ay jiraan duubab iyo nabadoono soo jireen ahi oo aan siyaasad ku imaanin, muddulood hiraab duubab soo jireen ahi oo aan sidii xilal siyaasadeed loogu dhiiban loona magacaabin ayaa xukuma, kuwaasi oo ay horseed u yihiin Imaam Maxamed Yuusuf iyo garbihiisa marka cidda ku riyoonaysa kuwa kale intay samaystaan oo ergooyin u qortaan xildhibaano ha idiin soo doorteen, iimaanka Allah ha idin geliyo ayaan leeyahay, ayuu yidhi. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dadku ay hadda barteen ninka wax u gala, kaasna oo ay soo dooran doonaan. xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Cali Maxamed Geedi uu sanadkani qorsheynayo inuu u tartamo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana muuqata in kursiga uu doonayo Cali Geedi uu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee ugu loolanka adag sanadkani, waxaana haatan ku fadhiya xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo asiga naftiisa ah mucaarad isla markaasina hantiila ah. si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu Cabduqaadir Cosoble ku bixiyo malaayiin sida uusan u soo laabanin
booskaasina uu soo geliyey Cali Geedi hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Ka ayaana ogolaanaynin in cusub leh uu booskiisa waayo.